haddii la hadmo waxaan rabaa inaan su-aasha ugu horreysiiyo wasiir ku-xigeenka weydiiyo maxay yihiin ama ma jiraan siyaasado dowladdu ay ku horumarinayso adeegyada isgaarsiinta soo dhaweysa wasaaradda warfaafinta iyo isgaarsiinta iyo technology-ga doorkeeda ama mandatekeeda waaxda technology-ga iyo isgaarsiintu waxaa kow ka ah oo muhiim ah waxa weeyaan in la helo siyaasado iyo xeerar jideynaya ama hagaya ICT-ga isticmaalkiisa haddii aan lahayd asaga in xeerarku ay jeedayaan habka ama hagaan habka loo isticmaalayo iyo asaga isticmaalkiisa in la xakameeyo iyo xeerarka lagu dhaqi lahaa marka horta haddaysan kuwaasi jirin macnuhu waxa weeye inaysan shaqadu ay bilow ay tahay haddana heerkaa ma joogno ICT policy-ga ama siyaasadda ayaa dhiman oo golaha wasiirada hadda hortaalaha oo review ku jirta kabacdina loo gudbin doonaa golaha baarlamaanka laakiin xeerka isgaarsiinta waa shaqeeya amadanka ugu dambeeyey waxaa lagu sameeyey 2024 shaqooyinka asaga ka rakibmay ee ka mid ahayd sar u qaadida teknolojiyada iyo ammaanka iyo in saaxada ay noqoto suuq furan oo cid kasta ka faa'iidaysato haddaba kan doctor Horo ka sheekeynay in saddex xarig ay yaalaan waxaasoo dhan waxaa hadda systemkan teknolojiyada ee kala socda ee saddex shirkadood aan dhexda ugu jiro waxaa kalifiyo waa xeerkaa weeye xeerkaas wuxuu ka hadlaa daafurnaanta xornimada maalgashiga soo jiidashadiisa rusnaanta suuqa iyadoo laga duulayo in dadka adeeg la siiyo adeegaasna uu noqdo mid tayo leh si fiican loo isticmaalo dadka horumariya aanana ka ilaaliya dadku inay gaab ama ay dib uga dhacaan dunida kale teknolojiyada marka taas waxaan isleeyahay waana laga dharagsan yahay waana waxa hadda lagu shaqeeyo maasanta waayahay shirkadaha isgaarsiinta rabaa hadda inaan su'aalaha qaybtooda weydiiyo sidaan horey uga codsanaya waqtiga soo koobaya wax ka codsanaya su-aashu ay jawaabtu noqoto mid guud waxaan ku hormarayaa midigteyda Saciid Maxamuud Cali oo shirkadda Golis ka tirsan sidee ayaa shirkadaha isgaarsiintu uga shaqeeyaan balaarinta kaabayaasha isgaarsiinta guud ahaan deegaamada Puntland runtii haddaan usoo noqdo su-aashaas aad na weydiisay kaabayaasha dhaqaalaha sida hore loo sheegayba isgaarsiintu waxay u tahay backbone ama haddii aysan marka ugu horeyso shaqada laga qaban isgaarsiin deegaan la keenin ama infrastructure la dhisin teknolojiyad sidii ay kor ugu qaadi karo dhaqaalaha kor loo qaadi karo waa wax iska qaliil ah runtii markii la fiirsho kaabayaasha sida hadda ay yihiinna waxaa la dareemayaa inay inoo dhisan yihiin kaabayaasha dhaqaalaha ee isgaarsiinta markii laga tago laga bilaabo ilaa iyo intaasoo fiber oo dalka inoo yaal iyo intaasoo maaragtay xawaare internet ama nooc walbo lagu shaqaysan karo ganacsi lagu shaqayn karo uu leeyahay ganacsataduna sidoo kaleete isku heli karaan oo ganacsigooda hal santar ka maamuli karaan oo xilli kasta meel kastana ay ka maamuli karaan meel kastana afsida isku xiri karta taasoo teknolojiyada fududeynaysa in ganacsiga balaarto sidoo kaleete wuxuu kor u qaadi karaa oo hadda inoo diyaarsan in e-commerce dadku uga shaqaysan karaan oo ninka soo miyigiisa jooga iibsan karo alaabtiisa soo dhiibi karo available la heli karo oo system hadduu website iyo waxyaalo abis iyo samaysto uu kor u qaadi karo waxaa tusaale ku filan dad reer miyiga oo waxaa jira hadda bulshada caan ah ama halkaa ka maadaalaya ama suugaantooda soo gudbiya ama wax u kala iibsada ama badeecadaha hayaan oo ka mid tahay meydiga ama xoolo uu dhaqaayo dadka uga sarfaayaysa cilmi ahaan uga soo gudbiya waxyaalahaas oo dhan waxay keenaysaa in ay diyaarsan yihiin kaabayaasha dhaqaalaha ee isgaarsiinta ilaa iyo hadda waxaa intaa inoo dheer inaanu dowladaha dariska ama deegaanada kale Soomaalida aynu gaarsiin karno oo ay ugu horeyso fiberka inuu yaal Turdibi oo ilaa iyo xaggana uu ka yaal meesha la yiraahdo oo yaal taasoo fududeynaysa in kaabayaasha dhaqaalaha ay kor loo qaado waxaan qirayaa in ay kaabayaashu noo diyaarsan yihiin siyaasaddeena noo diyaarsan tahay loo baahan yahay kaliya in aynu isla jaan qaadno oo shirkadaha ganacsatada iyo bulshada kale oo ka faa'iideysan iibsanaysa ay farsamadii iyo caqliga keenaan oo laga faa'iideysto aad iyo aad u mahadsan tahay Maxamed Cabdiraxmaan oo Somtel ka tirsan baarlamaanka weydiiyo sidee tartanka suuqa isgaarsiintu u saameeyaa tayada adeegyada shirkadaha isgaarsiintu ay bixiyaan guud ahaan Puntland saamaynta tartanka marka laga eego laba dhinac aan ka istaagaynaa dhinaca wanaagsan marka laga eego tartanku uu hagaajiyo tayada waxa lagu tartamayaa oo macmiilka lagu kasbanayaa waa tayo oo haddii aan la tartamin uusan suuqa tartan ka jirin tayo ma jirteen
haddii aan la tartamin oo shirkadu aysan tartamin oo macaamiilkii la kala kasban waxaa meesha ka baxaya tayada ka baxaysa. waxaa loo baahan yahay mar walba in uu tartan nadiifa caafimaad qaba waxna ku kordhinaya bulshadii uu suuqa ka jiro. dhankaas macaamiisha iyo horumarka teknolojiyadda labadaba faa'iida ugu jirta. su-aashii hadda ka horreysay walaalsii ka jawaabayay haddaan isku sidko tartanku wuxuu keenayaa in maalgelin isgaarsiintu ay kor u kacdo oo shirkad walba ay ku dadaasho inay samayso dhanka isgaarsiinta ku samayso maalgelin fara badan oo ay geliso infrastructureka inay kor u qaado ay keento markaa si ay ku kasbato macaamiishii. shirkadda hadda aan matelayo oo Somtel ah dhanka infrastructureka runtii kor bay wax badan u qaaday. projectkii ugu weynaa 4 sano ugu dambeysay ka socday Puntland oo ahaa fiber optiga kasoo bilaabanaya Boosaaso oo hadda mudug jooga wuxuu ahaa projectkii ugu weynaa iyo maalgelintii ugu ballaarnayd 4 sano ugu dambeysay ay shirkadaha ganacsigu ay ka sameeyaan waddanka. taasna waxay sabab u ah in la helo tayo la helo. tayada marka la helo waxaa imanaya marka inuu adeegii uu bulshadii si fiican uga wada faa'iidaysato. dhankaas marka tartanku wuxuu mar kasta marka waddankii sii geenaya maalgashi fiican lagu sameeyo adeegyada tayadooda kor loo qaado. dhanka kale hadduusan tartanku nadiif ahayn uusan caafimaad qabin isaguna caqabadiisu leeyahay. laakiin si wasiirku ka hadlay tartanku laftigiisu wuxuu baahan yahay bolos iyo wax kala haga iyo nidaam. taasna waa tan hadda wasaaraddu ay dee inoo hayso oo waxa weeye kala xadidaya suuqii kala xadidaya oo foodo ka dhigeen. iyadoo marka la tartamayo waxaa la rabaa waxa ugu wanaagsan lagu tartamayo inuu noqdo tayada, waxa ugu wanaagsan lagu tartamayo inuu noqdo kasbashada macaamiilka iyo in adeegga la dhammaystiro. adeeguna waxa weeye waxa uu keenayaa in macaamiilku uu kala doorto marka quality-ga doorto uusan price-ka iyo uusan wax badan maaragtay aysan noqon waxa uu wax ku dooranayo. taasna marka waxay ugu jirtaa bulshada cidda ugu dambaysa ku faa'iidaysa tartanka noocaasa waxa weeye customer-ka weeye. marka waxaan ku dadaalnaa runtii inaanu tayada hagaajino tartankuna uu noqdo tayo. cabdulaahi bootaan oo amtil ka socdaan rabaa inaan isagana su-aasha weydiiyo. hirgelinta adeega 5G ee deegaamada Puntland xagee ayuu marayaa shirkadaha isgaarsiinta? maxaase caqabad ah oo idinka hortaagan inaa hirgelisaan? infrastructureka inta aan ka warqabo shirkadda aan ka shaqeeyo Amtel infrastructureka iyo qalabkaygu uu support gareeya service 5G oo available oo hadda almost 4G waa laga baxayo shirkadaha almost sida aan qiyaasayo shirkadaha kale oo maaragtay marketka nagala jira iyaguna 5G way hayaan. adeegaas almost waa available waxa qabadana kama jiraan. laakiin marka la rabo adeegaas in la hirgeliyo waxaa asaasi ah oo loo baahan yahay in dhankan kale ay ka jirto demand xoogan oo adeega loo isticmaalayo maaragtay 5G-ga in ay jirto isticmaal sareeyo oo technology-ga ah. hadda marka aan fiirino nolosheena isticmaalka technology-ga aad buu ugu yar yahay oo waxaa laga yaabaa dadku waxay u isticmaalaan waxyaabaha ay ka midka tahay baraha bulshada iyo maaragtay nolosha marka la fiiriyo waxaa ugu badan oo laga yaabaa Puntland waxaa ka jira adeega taxiga oo kale ma jiraan platforms kala duwan ama services ballaaran oo technology xoogan oo 5G ah baahidii ma jirto. misana saas oo ay tahay investmentiga xagga la fiiriyo qalabka oo BTS-yada way support garayaan 5G laakiin capacity-ga iyo kharashka iyo energy-ga ku baxaya awgeed haddeer baahidaas ma jirto. marka availability-gu adeega 5G-gu haddeer waa available. infrastructure-ka dhan kale service-kii oo internet-ka oo maaragtay high quality-ga ah sida internet-kii oo speed-kiisu aad u sarreeyo through fiber ah si fiican buu u yaallaayo Puntland haddeer almost ilaa 4 cable oo fiber ah yaalla. marka dhankaas wax caqabad iyo baahi kama jirto. waxaan isleeyahay baahida haddeer Puntland ka dhex jirta internet iyo technology ku filan oo 4G ah iyo availability-ga 5G-ga labadaba waa available wayna diyaarsan yihiin. wasiir deegaamada Puntland dhammaan wasaaraddu sidee ku hubisaa in adeegyada isgaarsiintu ay yihiin
kuwa wada gaara oo bulshada ku sugan ay si siman u heli karaan mase jiraan deegaamo baahiyahooda ama cabashooyinkooda ay soo gaaraan oo dalbanaya in isgaarsiin laga hirgeliyo. intaanan su-aashaas u gedagelin baan rabaa inaan kelmad adeega 5G ka yaraahda iyo galaato meel saaxiibka Somtel ka socda sheegay fursadaha tartanka suuqa uu abuuray golis markii intaysan Somtel loo imaan adeega 5G ga iska damaaha saaxiibada iyaga suuqa noo yeelin jiray sidaan internet ku isticmaali jirnay Cabdullaahi markaas wuxuu ahaa golis buu ahaa marka anigu markaa wariyaan ahaa oo stuudiyaasha ka shaqayn jiray marka internetka iyo qofka markii Soomaalidu hab qabiil wax ku qabsatay qof markuu iska bixinayo qabiilka uu la bixinayo baa isku lacag ah internetka wadanka waa yaalay laakiin suuqa xorta baa wuxuu keenay inta Somtel timaado haddana inay 5G keento golis marka waxa ku khasbanaatay inuu soo guurto oo 5G timaado saaxiibkii Cabdullaahi marka hadda ayaga waxa laga rabaa inay 6G aadaan iyo 10G oo aysan golis iyo aysan la imaanin marka horta taas suuqa fursada keena sharciyada xeerka ICT ee Puntland baana horseeda in suuqa xor yahay oo inuu soo xirnayn markii hore maanta shirkadaha isgaarsiinta waxaan joognaa heer aan ka difaacayno in Starlink la keeno maadaama ayaga wadankii maal gashteen oo ay dhaqaale badan ku bixiyeen oo dadka reer Puntland cashuur laga qaado ay dadku mushaarsiiyaan laakiin markaa jirtay shirkaduhu ay u arkayeen shirkad kale inay timaado inay u arkayeen qolay soo fuulay oo Soomaalidu markaas challenge gareynaysa marka horta xeerkuna markii hore dadka ku horeeyay haddana ganacsiga dadkii ayaa soo gaaray shirkaduhu maanta isku mid ah oo hadda wasaaradda ay hiigsanayso inay shirkaduhu ogolaadaan Puntland inay iswacaan hadda intii Dr. Horin ka sheekeynayay lacagtu waa another level kale laakiin at least qofka Somtel haysta inuusan maaragtay sida hadda Somtel Somaliland iyo Somtel Puntland iyo Somtel Soomaaliya isku wacaan ama Hormuud iyo Golis iyo Telesom isku wacaan in ay golis iyo Amtel isu karaan oo qofka saddex telefoon u baahan waa waxaan leeyahay anaga hadda vision-kayga ama digsiga wasaaradda 2024 halka qodob baa inoo haray bis ayaa inoo haray waana rajeynayaa inay saaxiibada bisilka soo gaareen haddii hadda taa diidaanna hadde sheekaba hadda soo socoto Starlink baa yimidba marka anaga ayaga hadda isku khasbanna inaan garbaha is saarno oo aan dadka adeeg gaarsiino oo la fududeeyo arinta ah dadka reer Puntland meesha dadba hadda cawda laba cilado way haysataa arinta istiraatiijiyad laga maleh oo dadkeenu kama leh deegaameynta waxaan qaanu qabaa in arrimahan deegaameyntu ayna ka khaldan tahay 10 sano ka hor tuulo koox ku socday baa waxa arkaysa laba tuulo koos asaasmay oo aan meeshii daaqsimo u ahayd magaalada la iska degay shirkadaha lacag u baxaysa oo hadda Cabdullaahi wuxuu ka dhawaajinayay baahida adeegga loo qabay isticmaalkiisa iyo maalgashi u baahan yahay kala badan marka anaga waxa loo muhiima sida Dr. Horin ka hadlayay muwaadinka MT-ga maadaama hadda lacag kale aysan jirinin adeegga inuu ka shaqeynayo inuu qofku wax wici karo oo san xaalad qalafsan gelinin inuu lacagtiisa halka dirsan karo labada haddii hadda maanta la joogo deegaamada Puntland ee hadda internet ka shaqeeyo ama 4G ahaado ama 3G ahaado ama hadda Somtel iyo Golis iyo meel waxa jira ay xaaladda la macaamilaan oo degmooyin deegaana ay 3G ku hayaan sababta ay wasaaradda culays u saari kareen waxa weeye inta isticmaalaysa koobanba ama wax ka soo xaroonaya ama waa shaqaalaha meeshaas iyo dhaqaalaha ku baxa iyo wax soo xariisa kala duwan marka waa maanta meeshan speech-keeda ku jirto annaga adeegga hadda aan haysanno ee technology nolosheena iyo baahideena iyo aqoonteena waa ku horeeyaaba intaan baan ka fargelin karin waxaan u baahanahay marka dadkeenu inay u yimaadaan hada ayada horeysa awal xeerka horeeyay hadda adeeggii baa ka daba yimid dadkii waa u baahan marka in la doono hadda laakiin shirkadaha waxaan isleeyahay cadaadiska hadda kuma harinin awal cilad bay ahayd inaan telefoon qofka markuu safuro inuu telefoonku go'o waa laga soo tegay hadda meel kasta antenada kaga shaqeynaysa cilad kale waxay noqotay internetka hadda ayadina waa la daaweeyey internetkii magaalooyinka yes waa jiraan shirkadahana waa ka codsanaya inay dadaalaan BTS sida magaalooyinka inay dib ugu laabtaan uga baahan tahay oo xaafadaha qaybtooda cabasha ka jirta ama BTS ka laga yaabo inuu 150 ka fargarayn karo ba xaafadan ku haray waxa laga yaabaa inaad shirkadda internet telefoonku ugu jira internetka uusan meesha kaga shaqeyn laakiin haddana ayagana waxa lagu cudaari karaa xarigii baa jira oo guryaha la gashan karo oo goobaha la gashan karo marka dadaalku ma yara laakiin dadaal saddexdan safar ku jirno iyo dawladda iyo goobaha waxbarashada iyo annaga nabada yaallo ah inaanu sare u qaadno heerkeena fahan aqooneed iyo isticmaal technology mas-uuliyiinta shirkadaha dib ugu laabto inay mid kasta oo dul istaago arrintii hadda wasiirku ka hadlayay ka shirkad ahaan idinka caqabad maxaa idinka haysataa deegaamada
cabashooyinku ay ka jiraan inaad gaartaan. bulshada waa mahadsan tahay wasiirka waa salaamayaa banner nagala jiro oo runtii waxa weeye mar wuxuu dhinaciisa saxaafadda dhinaciisa xagga wasaaradda ka baxo waxaan leenahay marar qaybtooda xasuusnow inaad maamulahayga tahay wasaaradda hoostaga anagu taasaan xusayaa haddaan soo gudbo su-aasha deegaanada miyiga ka fog ama meelaha maaragtay rural areaska ah oo shirkadaha qaybtooda ama shirkadaha gabiyaantooda aysan gaarin runtii markii puntland la fiirsho waxaa la qiyaasi karaa in 95% meel dad ku nool yihiin oo dhan ay hadda ateeno leedahay waa runtii haddaa soo analyse garaystaan waa nala xaqiijin karnaa oo almost inta haddana ay tahay wax aada u kooban oo meelaha waxyaalaha keenaya in la gaari waayaan ay ka mid tahay marinka oo mararka qaybtood meelaha qaybtood aan sahlaynba oo buuro ku dhex yaalaan ama waddooyin loo maro lahayn ama gaadiidkii qalabka qaadi lahaa suuq ku geeyo adag tahay oo kharash baa ku kacayso oo runtii waxaa moodaa meelaha qaybtooda xataa waxaa lagu geeyaa awr iyo dameero iyo marka hadda maadaama ay qalabka hadda sii batay oo sii xoogaystay waxay kalafaysaa in la helo waddooyin waaweyn oo la maro si access loo helo in meeshii la gaarsiiyo isgaarsiintii waxyaalaha kaleeto oo noqon kara waxaa ka mid ah amnigo kaleeto meelaha qaybtooda waa noqon kardhaa in loo gaari kari waayo iyo dadka iyo meesha jooga iyo kharashka gelaya oo runtii aysan haddeer baa shaqada waa la qabtaayo tusaale yar haddaan insoo qaato bishii November baa xafiiska waxay ugu yimi qola deegaan ka socda oo wasiiro iyo isugu jira iyo oday dhaqameed iyo haween isugu jira waxay leeyihiin deegaanka iyagu ateenada waa haysanahay waxaan u baahannahay koronto deegaanku uu iska baxsho baanu ka fargarayn weynay shaqadu waxaa nagala wareegto oo koronto ha qaato intaa markaa hadda dhamaysteen baa waxaan rubood yar baan siinaya markaas waxaan ka soo baxay walaahi rubood yar oo warbixinaha dakhliga waxa laga sheekeenay faylka waan soo furay waxaan tusay meeshii degan yihiin ee ka hadlaayaan dakhliga oo saaro waxay noqotay 600 ilaa 800 doolar bisoo saaro waxa ayaa ka shaqeeya laba qof baa ka shaqeeya maxaa yaal motor intee ku baxa 3 foosto waa xisaabana kullu 600 bay noqotay waxa ka soo baxana waxay ahayd 800 doolar waxa ku ma ateenada sanaayo kharashkaas aan nala bixinaysaa mise waxa sameynaa wuxuu ku jawaabay warniyo waxba karonay taabal ma ilaaliyo kharash kalkaas maraya marka shirkadu waa dadaalayaan runtii deegaano badan oo aan waxba ka soo xoron oo mas'uuliyadda dawladda anagu aan qaybtooda aan ahayno waxay ahayd in dawladdu qayb ka noqoto bangiyada caalamiga ah iyo shirkadaha deeqaha bixiya ay dhahaan qaybta ama 50% aan bixinaynahay isgaarsiinta la geeyo meelaha qaybtooda oo hadda nagu Puntland ahaan stationkeena waa ku caddeed dadku 100% way mobile money hadda la isticmaalaa macnaheedu waxa weeye qof kasta oo meel ku nooli inuu adeeg isgaarsiin helo waa wax xaq u leeyahay baahidaas oo jirta haddana waxay u baahan tahay in la qiimeeyo investmentiga uu u baahan yahay deegaankii la rabay baahidii loo qabto iyo waxa ka soo laabanaya sida caadiga ah shirkadaha businessku mar walba waxay ku xisaabtamayaan investmentiga ay geliyaan meel geliyaan intee ugu soo laabanaya intee sano kadib ugu soo laabanaya waqti intee la qaadanaya goormaa la gaaraya laga faa'iido haddii marka deegaankii bulshada ku nool iyo investmentiga gelaya iyo waxa ka soo laabanaya ay ka badanayaan depreciationka gelaya qalabkii waxay noqonaysaa marka inaanan lagu dhiiran oo maaragtay adeegii uusan meeshii gaarin saasay tahay shirkadu waxay ku dadaaleen inay gaaraan meel walba oo bulsho joogto dhanka kale caqabadaha jira waxaa ka mid ah oo la raba dowladduna inay ka soo saarto go-aano ka soo saarto deegaameyntu aada u badanta waxaa soo baxaya 4 reer oo hal jifi isku ah inay tahay magac la baxaan tuulo hebel degaan yiraahdaan annaga tuulo hebel baan nahay 5 kilomitir taan laga soconnaa mid kale oo reer hebel degan yihiin mid kale mid walbana rabto inay adeegii hesho laga yaabo marka taa adeega soo gaaray tan kale inuusan gaarayno ama buura ha kala xireen ama sabab kale oo connectivity u gaari waayo ha noqoto ay leedahay tuulo hebel oo intaa noo jirto reer hebel degan yihiin
nadwogii waa jooga annagoo reer hebel nadwogiina ma joogo waa biyo intay digtay magac ula baxday taasna ma keenayso inay shirkaduhu ay kofargareeyaan coverageki meel walba gaarsiiyaan ka somteel ahaan runtii cimriga shirkadayadu jirto oo aanu puntland joognay iyo coverageka aanu hadda dhamaystirnay waa waxa aan oran karna amazing waaye shirkadda somteel 2014 bay puntland timi maantana waxaan oran karnaa 90% puntland nadwoga somteel uu ka shaqeeyaa taas oo ah graf dareemi kartaan intaa waqtigeeda lagu jaray waxaan rajeynaynaa yoolka iyagu inuu noqdo inaanu meel walba oo qof joogo in adeega laga helo iyadoo laga faa'iidaysanayo technology soo bedelaysa oo casriga ah waxaa laga yaabaa markii hore in meel walba tower la geeyo investment fara badan lagu sameeyo inay khasab ahayd laakiin technolojiyadda isla bedelaysaa inay si kale wax looga faa'iidaysto oo satellite-ka laga faa'iidaysto inay keentana waxa weeye soon insha allah waa lagu rajawan yahay marka baahidu marna ma dhamaystirmayso laakiin yoolku waxa weeye weliba yoolka shirkadda somtel meel walba oo macmiil uu joogo in adeegu uu gaaro marka la fiiriyo nature-ka puntland waa dhul aad u weyn xaqiiqatan dhulkaa weyn populationka ku nool marka la fiiriyana aad buu yaryahay marka loo qaybiyo dhulka iyo dadka lasoo qaybiyo infrastructure telecommunication marka laga hirgelinayana oo dhulkaa loo qaybinayo investment aan inaba caadi ahayn baa galaysa experience-ga akhyaarta iga horreysa ay sheeganoo shirkadaha kale oo waddan ka shaqeeya waxa ay muujinaysaa in investmentiga meesha galaysa iyo waxa ka soo noqonaya ayadoo xisaabana Siciid baa noo sheegay ay tahay wax khasaara ah institutionadana ma institutionada dawladda oo institutionna private ah oo gaar loo leeyahay business marka gaar loo leeyahayna dee qofna ma maalgashado khasaaro marka sida aynu u degannahay oo deegaankeena u degannahay caqabad bay ku tahay in aan horumar maaragtay xoog la gaarno sababtoo ah ganacsiga waxyaabaha asaaska ku ah oo lagu dhiso waxaa ka mid ah waxa la yidhaha population meel dad joogaan baa ganacsi laga sameeyaa sida hadda maxamed cabdiraxmaan sheegay marka tuulo cusub la aasaaso maalin walba tuulo cusub la aasaaso oo tuulada kale coveragekii meel ka baxsan laga aasaaso waxay abuuraysaa in dadkaas ay yidhaahdaan maaragtay halka ha naloo soo sameeyo marka waxaa la rabaa wasaaradda hadda warfaafinta maadaama ay shaqadeeda qayb ka mid tahay wacyigelinta in lagu soo daro wacyigelinta in deegaameyntu dadka markay deegaameynayaan loo maro procedure oo shati loo goosto oo maadaama la rabo deegaameynta dadkaas inay helaan service uu ka mid yahay asaasna u yahay isgaarsiinta in ay tahay meeshaan meel isgaarsiin available ay ka tahay ay viable ka tahay oo laga hirgelin karo profitable ka tahay oo faa'iido laga abuuri karo intaas marka waxay abuuraysaa deegaankaasi deegaan isku filan inuu noqdo nolosha inteeda kale oo adeega caafimaadka iyo waxbarashadii iyo maaragtay wixii la midka ahaa oo kale nolosha ku samaysmaysay ay iyadana halkaa laga hirgeliyo balse laga daayo deegaameyntan maaragtay caadifada ku dhisan oo maaragtay geedkaas awowey habeen fariistay anna waxaa rabaa halkaa inaan tago aan nolosha lagu dhisan nolosha casriga la jaan qaadno caqabadaha maalgashiga maaragtay ku ah deegaanka bay ka mid tahay deegaameynta cusub dhanka marka laga fiiriyo investorska oo shirkadaha aan ka mid nahay oo telecommunicationka marka deegaan la hirgelinayo dadku waxaa laga yaabaa birtaa la iska taagay inay tahay wax sahlan waxaa laga yaabaa saytkaas keligiis lama taagayo intaasoo sayt buu ku xirnaanaya qalab baa galaya malaayiin dollar ku kacayso marka la fiiriyo waqtiga faa'iidada uu soo celinayo loo qaybiyo waxaa laga yaabaaba in laga baxo maaragtay industry-ga telecommunicationka oo hadda sida wasiirku sheegay Starlink baa yimid Starlink tower uma baahna samada waxa uu yaacaya 7,000 oo satellite oo yaacay meel walba adduunka joogta kubadda adduunka oo dhan waa available services ama bad saarno ama buur saarno marka infrastructure-ka telecommunicationka anagu aan ku shaqaynana waa mid physical oo maaha mid satellite ku xiran marka waxaan rabnaa in aynu sida u fahanno oo dadkeenana aan wacyi gelino sida wasaaradda maaragtay warfaafinta ay noqoto marka deegaan cusub la aasaasayo checklist wax mara oo procedure mara oo nidaam nolol ku samaysmayso aanu ka hirgelino taa marka waxay abuuraysaa deegaankaas inuu laftarkiisu kobco
nolol ka abuuranto waqti badanna uu jiro uusan noqon deegaan intuu caadifad ku dhismo 3 sano 5 sano shirkadaha lagu kalifo inay qalab geliyaan khasaare ka shaqeyno maalin walba aan noqono dad baastameer bay ku dhaaminaya marka intaas aan kusoo koobayaa cabdulla waa mahadsan yahay talooyinkiisana waa ku mahadsan yahay dadaalkaasna waa dowladdu waa meel marinaysaa ama waa qaadanaysaa laakiin shirkadaha isgaarsiintan ayaguna door bilyan doorkooda wax way in ayaguna qudhigooda ayaguna iskhasaareen istaraatiiji ku shaqeeyaan oo ay meelahay taawarada ka taagayaan ay ku dhisaan faa'iidada iyo wax laga faa'iideeyo arrinta deegaamaynta waa arrin common issue noo wada yaalla waagina waa ogeedeen barnaamijka dimuqraadiyadda curdanka inuu ahaa qodob weyn buu ahaa kala xadaynta degmooyinka caqabadna waxaa ku ahaa tuulooyinka la iska samaynayo marka reer puntland baa laga rabaa inay dadku waa koraan inta koraan inay arrintan qabyaaladda iyo meel inta la iska dhigo waaqaca lagu soo laabto oo awooddiina hadda waa kala firriqsan tahay adeegeenniina qof kasta wuxuu rabaa tuuladiisa lagu geeyo marka maanta meel baa la joogaa ay dadku u jeedaan caqabadda laakiin caqabadda in ficil laga qaado ama go'aan laga gaaro dowladda ayaa liidka leh dowladdiina liidka waa ay keentay in lagu taageero bas u baahan laakiin waxaan ku tarin lahaa oo laga rabaa shirkada isgaarsiinta waxa weeye idinka qudhigiina inaad la guurtaan amaba aad duruufta aynan dadka dabagelin keli ah laakiin hal abuur aad keentaan maanta inaad 5 tuulo oo halkii BTS iyo towerkiisii iyo qalabkiisii laga yaabo haddii la dadaalo oo kaliya lagu dadaalo in GPS kan simkaar kaliya la geeyo call kaliya la geeyo inay 70 ku kacdo 100,000 iyo in magaalooyinka waaweyn aad innovation hub ka samaysaan ama technology lab puntland hal meel ka hirgelisaan oo xataa ardaygu meeshuu Bangladesh aadi lahaa ama meel kale aadi lahaa $200 kaarka kaga gadaane aad kariisaan oo meel lagu soo xisaabtaba ay noqoto ama in inta kulligood isku tagtaan AI centerka ugu weyn Soomaaliya in inta wada maal gashataan halkan ka samaysaan hadda shalayto wasaaraha Itoobiya ku dhawaaqay in xarunta labaad ee adduunka lagu barto labaad in ka furayaan sababa marka Ethiopian High Telecommunication bay leedahay adeega aad bixisaana 9 jeer wax ku dhow in ka raqiisanta oo idinka ka lacag badan marka idinka ku dhiman xalin kara in dadka iska dabagelin ama dayaaq inuu isin hogaamin laakiin curin iyo iqtiraac inaad keentaan idinku inaad samaysataan macadiyo cilmi-baaris idin sameeya daraasaad idin sameeya talin idin siiya meesha la idinka jiro idin tusaa dadku hogaamisaan idinku liidka qaadataan waad is ognahay dowladnimadeenu waa curdan puntland dadku waxay kaga xisaabtamaan sidii dowlad qaran waa maamul weeye annaga waxaan la tacaalaynaa inaan tawaradiina la soo weerarin xargihiina dhulka laga jarinin shaqaalihiina ammaan helaan albaabadiina aan loo bixinin oo maaragtay dadka lacagaha idin ku ganacsanayna in lacag lala imaan laakiin inaad wadooyinkii leerka shirkadda golis hadda saaxiibkay waa iska leexinayaaye leerka idinka galo tuulooyinka waxay idiin weydiinayaan meel kasta ka ganacsanayeen inaad magaalooyinka leerka ku ifisaan oo CCTV-ga caawisaan oo booliiska internetka free ku siisaan oo idinka la idinka rabaa oo waayo hadda beneficialka ugu weyn ee dowladnimada ka faa'iiday idinka weeye idinkaana macaamiisha kulli idinka macaamilina madaxweynaha wasiirada baarlamaanka ciidanka dictator waa maqlaysan hadda mushaharkiiba xataa idinka idin marsiinaa marka beneficialka ugu weyn oo waddanka uu la jeclaado oo hadda xataa anagu seexano inuu shidaal lagu shubo oo ila war ka kaca oo dadaal yahay idinka waayo hadda dowladda aeroboortka iyo dekedda iyo dhulka iyo dastuurka iyo dadka markii laga reebo lacagta golis gashatay institutionska public ah iyo hantida golis baa badan ama daabshiil baa badan ama amtel baa badan marka maaha marka in inta shirkaduhu meel fariistaan lacagtiina kaashkiina idinku waddanka haysataan safalka idinku aad wareejinaysaan maanta baan ka hadlayay aad waddankii wada barobokis iyo bajaaj ka wada dhigteen initiativeskiina waxa qaadan la yahay marka waxaan qabaa waxaan isku jiijidna uma baahana waxay u baahan tahay maskaxdeena noo shaqaysa annagoo fahanna ninkii baasaboor leh oo diaspora noqonaya hadda saaxiibkii wasiir caydiid iyo hoori iyo ayuu baasaboorro kale leeyihiin ninkii baxaya waa meeshiis laakiin garoonkan ninkii ku qanacsan waxaa laga rabaa wuxuu hayo miiska inuu keeno aragti keeno dadkan jiheeyo customer riskiina ugu badan dhalinyaro ahaayeen wayna tahriibiyaan maxayna la tahriibiyaan waxa weeyaan nolosha waa isbedeli la technology waa la keenay fiberoptic waa la keenay garowa burtilna waa burtilna qardo waa qardo qofkii marka muxuu keenay qofku aragtidiiba ku dhex dhimatay dhalinyaradii marka aan waxaan qabaa inaad isku laabataan annagana doorkeena aan qaadano si ay waxa ay maaragtay madaxweyne dhalo la taaban karin oo maasantii aad bay mahadsan yihiin wasiirka iyo mas-uuliyiinta shirkadaha ka socda waxaan kaloo daaranaynaa waqtiga oo kooban u geystin aanaan ka qaybgalayaasha aanaan fursad siin karin doodeenii iyo baanalkeena intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa aad baa mahadsantihiin